gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood isagoona kulan la xisaabtan la qaatay isuduwayaasha gobolka Sool iyadoona kulankaas lagu qabtay aqalka barasabka gobolka Sool waxaana ka soo qayb gagaasimaha guud ee shaqaalaha Soomaaliland gudoomiyaha shaqaalaha iyo sidoo kale isuduwayaasha ka hawlgala wasaaradaha gobolka Sool isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sool ayaa isuduw kasta soo bandhigay qaabka uu shaqeynayay ugu horeyn agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo gudoomiyaha shaqaalaha Soomaaliland ayaa ka warbixiyay qaabka loo xisaabtamayo ee hay'adda shaqaaluhu waxay baryahan ku hawlan tahay oo si dardargelin ah ay u wadaa sidii shaqaalaha dawladda ay kor loogu qaadi lahaa aqoontooda loo tayeyn lahaa loo horumarin lahaa bay dadaal aad u jiraan ugu jirtaa ee hay'adda shaqaaluhu ee runtii maamulka hadda maamula umda sanada ee mas'uuliyiintooda ay joogeen wax badan inay hay'adda shaqaalaha shaqadeedii ka bedelaan qaranka ay qaranku magacowday ayay ku tala jirtaa siyaasadeedu tahay anagu shaqaalaha guud baan ka mas'uulnahay idinkuna gobolka Soolbeed ka mas'uultiin hadda marka warbixinta qaybteeda koobaad dhamaatay inagaas ku hadhayna caqabado iyo fursado iyo waxyaabihii hor yaalayno ka tashanayna si shaqadeenu si wanaagsan ugu qabsoonto maxaa kaabis u baahan maxaa kor u qaadis u baahan iyo maxaa aynu kabnaa baynu ka tashan doonaa oo ka mid tahay aqoonta shaqaalaha dawladda inaynu korino inaynu kobcino sidii macadka shaqaalaha tababarka dawladda farac kamid loo soo dhaadhicin lahaa oo bar saabka iyo runtii maayirka iyo isku hari doono lagaga tashan doona xarunta ugu habboon ee macadka shaqaalaha dawladda loo soo dhaadhiciyo si kor u qaadida iyo tababarada iyo xirfadeed u baahan tihiin ay u kordho baynu ka tashan doonaa insha Allahu kasoo shaqada iyo dardargelinta hawlaha inuu qaranka u hayno waxa garab socota hawl aan weli bilaabin wacyigelinteeda aan idinku socono oo ah in shaqaalaha xogtoodii la baadi doonayo Soomaalidu waxa tala war la heliyaaba tala la hel markay inu xogti rasmiga soo helo baa waxay noo qabsoomaya baahideen inaynu gufeyn karno arrimaha qaarkood shaqaalaha waxaad kala simantiin kuwa guud ee qaranka oo waxyaabaha dardargelinta u baahan sida shaqaalaha dawladdu soo soo gala imtixaanada iyo waji furnaantii lagu soo galo maxaa xiga in la tababaro oo kor loo qaado aqoontiisa maxaa xiga in la ilaaliyo oo shaqada dawladda lagu ilaasho inuu adeeg wanaagsan uma tasiinayo in lagu dabagalo mishaar kana qaata ma xalaalaystay ma shaqeeyo ma shaqeeyo waxa saddexeeya in fursado wanaagsan loo abuuro jiclaado inuu shaqaalaha dawladda ahaado dumiyey ku xigeenka gobolka Sool ayaa u mahadceliyay hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Soomaaliland soddonki shaqaalaha nasiib waxa uu yeeshay gobolka Sool inuu qabsado imtixaan lagaga qaado waana arrin farxad iyo guul inoo ahayd in maanta gobolkeena noqdo in lagu qabto ittixaamada horumarinta horumarka gobolka waa wax sharaf badan Mowlid Cali Star TV Laascaanood